gaarigan xamuulka idin muuqda waxaa lagu rarayaa cunto nafaqaysan iyo qalab caafimaad, waxaana laga rarayaa xarunta hay-adda Marer ee magaalada St. Louisburg ee gobolka Minnesota. Waana qayb ka mid a dadaalka ay wadaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gurmadka abaaraha Soomaaliya. cunadan iyo qalabkan caafimaad ayaa waxaa ku deeqay hay-adaha Marer iyo Feed My Starving Children oo ah hay-ado Maraykan ah oo ka dhisan gobolka Minnesota. diristeedana waxaa iska kaashaday hay-adda taakulaynta naafada ee Minnesota iyo Hillaac Foundation oo hay-ada Soomaaliyeed oo arrimaha samafalka ka shaqeeya. Nimco Axmed waa madaxa hay-adda taakulaynta naafada ee Minnesota. Waxaa direynaa 3 container oo ku jiraan raashin nafaqaysan, bariis oo vir laga sameeyey fitamiino, waxaa ku dhex jira containerayaashaas medical supplies, IVs, masks oo sanka lagu xiranayo, gloves, tubes oo sanka ilmaha laga siinayo cuntada. Ku jiraan 3 container, waxay ka deganayaan insha Allah haduu Ilaahay iraado degata berbera. Hay-adaha samafalka ee Minnesota ee Soomaalida ugu deeqa cuntooyinka nafaqaysan iyo qalabka caafimaad ayaan bixin lacagaha lagu diro, waxa ayna jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota dhabarka u riteen helitaanka lacagahaasi iyo sidii cunooyinkaasi ay dhaqso ugu gaarsiin lahaayeen dadka ay abaaruhu ku dhufteen. Madaxa hay-adda Hillaac Foundation Luul Cali Cusmaan ayaa v o a u sheegtay in jaaliyaddu ay si wada jira gacan uga geysteen dirista kunteenarada cuntada ah. qof walba wixii tabartiisa ayuu ka geystay arrinkaas, sidaas ayay noogu suurto gashay inaan kuteenaradaas aan dirno. masaajidada ayaa ka qayb qaatay, bisnisyada, dadka caadiga ah, qof walba oo Soomaaliyeed. cunadan shalay la diray oo ahayd 3 kunteenar ayaa waxay daba socotaa 4 kunteenar oo cunno ah oo bishii hore loo diray Soomaaliya, kuwaasi oo la filayo inay horaanta bisha May ay fooda inagu soo haysa ka degi doonaan magaalada Muqdisho. Nimco Axmed ayaa sheegtay in gobolka Minnesota ay ka bixi doonaan wafdi ka kooban jaaliyadda Soomaaliyeed oo horkacayo Sheikh Xasan Jaamic oo ah imaamka masaajidka Daawo ee magaalada St. Paul ee gobolka Minnesota, kana mid ah dadka doorka muuqda ku leh dadaalada Soomaalida ee ku aadan abaaraha Soomaaliya, waxayna cunada gaarsiin doonaan goobaha loogu talagalay. 4 hadda ka deganaysa magaalada Muqdisho, 4 ayay ka qaybinayaan. kabacdi insha Allah 3 kaletana markay berbera ka degtaan gruub kala bixi doona haduu Ilaahay raado oo siin doono insha Allah. jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa siyaabo kala duwan uga qayb qaadanaya gurmadka abaaraha Soomaaliya, iyadoo mararka qaar aad arkayso dadaallo is-hareer socda oo aan midaysnayn, kuwaasi oo jaaliyadda qaarkeed ay rumaysan yihiin inay wax badan tari lahaayeen haddii la midayn lahaa dadaalladaasi. si kastaba ay tahayba, waxaa muuqata in jaaliyadda Minnesota ay kaalin weyn ka ciyaarayaan gurmadka abaaraha Soomaaliya. Maxamuud Mascade, VOA,